إدريس لو مسوق لنداني سبعانا كوب بالمينا مركز ستمشي جينا كودرة أملاك لي ما ودا ودبين وكسو جاوي جور خير بدن الله كده إن شاء الله دوليرا وحولي يجري جور اللي بعته وحولي يجري ما كده باسا استوري رجع دم هذا الكيس مقلنا حاله إدريس وايدين جوي سو جوي دوليرا ما أنت مالي وين وحاول هاي أو جوجو أو هاي ولالك إدريس التست دمشق نجح wiilgabo garado can gacantiisu furan tahay marna gacal wadaagtaan hadduu calafku ku galo guul wacan ku joogtee waxaan leeyahay hambalyo single-kii weynaa boqorka singalada waxaa waay singalnimo oo ka xarooday ushaana waxaan rajeynayaa inuu u dhiwi doono single-kii agteeg taagnaa ee mursal. Assalaamu calaykum waxaan u hambaleynayaa saaxiibkay Idris Cabdiqaadir iyo dumaashada najax waxaa leeyahay hambalyo ilaahay shukrin barakeeyo saaxiibkay Idris asagoo sii duqoobi rabaa dhex laga qabtay gabadhaas waxaa leeyahay waa mahadsantahay hambalyo maanta waa maalintii farxadda waa maalintii saaxiibkan Idris boqorka bulshada ama boqorka social media hambalyo leena adiga iyo saaxiibtaada najax isku waara guur qeyr qabo waxaan halkan uga hambaleynayaa walaashay najax iyo walaalkay Idris Altesto reerkii lagu nagaado hambalyo ay leeyahay aad baan salaamayaa dhamaantiin maanta halka waxa uga hambaleynayaa walaashay najax iyo seedigii Idris Altesto waxaan leeyahay ilaahay in fadhiga kuwii isku waara oo wad khayr qaba kala hela sanaay maanta inaan goobjoog ka ahaado arooska lamaanaha iscalmaday Idris Altesto oo ah saaxiibkay karimada bahda warbaahinta iyo sidoo kale marwadiisa uu doortay najax waxaan leeyahay batta barakooba ilaahay idin badiyo halkan waxa uga hambalyeynaa walaalkay Idris Cabdiqaadir Altesto iyo sidoo kale dumaashiday najax maxamed hagar waxaan leeyahay lamaani isku raago rafiiqan kala roorin rijaal lagu raastiyo raasmaalka adduunka ka raaxaysta rabbi ha idin ka yeel ayaan leeyahay dabcan Altesto kabti iskaabulnimada uu siibay saaxiibo badan waxaan sugeynaa wadadii Altesto u falay in ay raacaan waxaan halkan ugu hambaleynayaa walaalkayga Idris Cabdiqaadir anoo ah Xuseen Cabdiqaadir waxaan leeyahay guri caano bashbashi barwaaqo halkan waxa ugu hambaleynayaa Mr. Altesto iyo sidoo kale marwadiisa qaaliga najax waxaan leeyahay barakooba oo ubad khayr kala hela oo dirdirka nabad gala oo barakooba leeyahay hambalyo mar kale saaxiib adiga iyo dumaashada aad iyo aad waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo arooska saaxiibkay Idris iyo sidoo kale walaashay najax waxaan leeyahay reerkii barakooba ee dhisma ee barwaaqoba ilaahay idinka yeel ee Soomaali isku xira oo barwaaqo oo heegobeed ilaahay idinka yeel waxaan hambalyo u dirayaa walaalkay Idris Cabdiqaadir Idris Altesto iyo walaashay najax hambalyo ayaan leenahay guurkiina midkii lagu baraaro Allah ka dhigo waxaan inta uga hambaleynayaa walaalkayga saaxiibkayga Idris Altesto iyo dumaashideeda najax waxaan leeyahay guurkiina guur khayr noqdo kuwii barwaaqo iyo baraaro ku noolaado weligooda halkan waxa uga hambaleynayaa walaashay najax maxamed hagar dirir caamir iyo dumaashiga Idris Alta walaa farxadeed maanta lagu soo koobi karo hambalyo my sister waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaleeyo Idris Cabdiqaadir Altesto iyo sidoo kale najax oo maanta markaas meerkooda uu ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan holka weyn ee Silver waxaad leeyahay isku waara oo ubad qeyr qaba kala hela alf mabruuk saaxiibkeen Idris iyo dumaashada najax oo maanta meerkooda ku dhacay magaalada Muqdisho ku faraxsanahay inaan soo qayb galo waxaan leeyahay isku waara oo kala hela ubad qeyr maanta waxa oo bisha 26 bisha waxaan joognaa meherka Idris Cabdiqaadir Altesto iyo najax maxamed hagar waxaan leenahay guurkiina guur khayr guurkiina guur nagi noqdo kuwii isku waara ubad khayr qabana kala hela waxaan halkan hambalyo uga dirayaa walaashay najax maxamed hagar iyo seedigay Idris Altesto oo maanta meherkoodu ka dhacayo magaalada Muqdisho hotel Sirfal Star waxaan maanta goobjoog u nahay meherka walaashay iyo seedigay najax iyo Idris Altesto oo kamid ah bahda warbaahinta waxaan leeyahay ilaahay idin barakeeyo qoyskiina ka dhigo qoys jacayl iyo ixtiraam ku dhisan waxaan joognaa arooskii walaalkay Idris iyo xaaskiisa waxaan leenahay barakallah wa jamaa calaykum ilaahay sukiin barakeeyo noqdo labadii isku waara waqti dheer nolol fiican wada qaata barakallah